madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka gudoomiye saleebaan qodayga Soomaaliland dhammaan salaadiinta iyo culimada madaxda axsaabta qaranka oo aan salaamaya dhammaantiin waxaa runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadka halkan ka hadlay sida mudakarka ah u hadlay dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaantiin dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine Soomaaliland ma lihiin. Midnimada Soomaaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin. Haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, Soomaaliland way soo jirtay oo waqtiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Soomaaliland lahayd ayuu weligii ahaa. Sagaalkii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo, waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay. Waxa kaloo na weydiisteen wixii hawle aanu wadnay inaanu joojino dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib markay inoo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal. Waanu ka faraxsannay inay dhammaantan halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeenan. Anigu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay, waanu wax kasta xitaa manaanaan hadlan shirkiyadeedna maanaan qaban intaas muddadaas. Waxaanu dhowraynay dee wixii aanu siinay ee kalsoonihaa. Maantana hortiina waanu cusboonaysiinaynaa kalsoonidaas mar labaad. Annaga iyo madaxweynuhu dee waanu ku khasbannahay inaan wada shaqayno, wada hadallo. Horena waan usoo wada hadallo doorashadii baarlamaanka ka hormaraa 7 jeer baan isu nin mar aanu kala kacnay iyo mar aanu heshiinayba. Intii ka dambeysayna dee way isu yimanaynay markaan nimayahow gogolna maanaan diidin. Annagu waxaad shalaystiraahday ina maan diidin, waxaanu laakiin soo jeedinaynaa gogosha waynu ku wada fadhiyayna. Haddaanu qaldannay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanaya. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu nahay. Go-aan kasta oo ciddana dhex joogta ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu nahay. Oo hadday nagu caddaato inaanu gardaran nahay tiraahdaan waa gardarantii. Wadahadalka diyaar baanu nahay waa ku celinayaa. Hadday sharci tahay, hadday garnaqsi tahay, hadday maslax tahay, wax kastoo Soomaaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah diyaar baanu nahay. Diyaar xaaji saleebaan lagu hogaamiyaanu diyaar u nahay. Sidaa wixii lagu taliyo aanu ku qaadanno baanu diyaar u nahay.